waxa maanta magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si weyn loogu soo dhaweeyay Jibriil Ibraahin Abdulle oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022-2022 musharax ayaa soo dhaweeyay waxa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya siyaasiyiin xil hore dalka uga soo qabtay culimada Ahlusunna wal Jamaa'a haweenka iyo sidoo kale qaar kamid ah dhalinyarada Jafiil oo soo dhaweeyay kadib khubad u jeediyay dadkii soo dhaweeyay ayaa ka hadlay hadal dhawaan uu ka soo yeeray Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Guulaad Qadar oo ku sheegay in wareegga koowaad oo madaxweynaha Farmaajo ku guuleysan doono doorashada dhawaan la filayo in dalka ka dhacdo waxana uu sheegay in hadalkaasi aan la jaceylaysan xaqiiqdu waa Nasiib Xumo in aan laftigeena maanta xataa la soo hadal qaado arrimaha noocaas amal macneedu ma aha in qofku eedeenay laakiin fikirka ah waxaan u jeedaa mas'uuliyiinta xukunka dalka hees oo qaar kood maalo dadkooda soo mariyeen hadal aad u xun oo qurux badan iyo kuwa mucaaradka ayaguna ciilka ka batay dhahayo waxaan ma qaadan karno aqli saliim ah oo dhaxdhaxaad ah oo argoos rabin oo aragti siyaasadeed leh oo wadanka xaaladu ku jir ka saaro oo abuuro jawi 70% dhalinyarada dadoodu sodonka sano ka sarreeyso inay la tartamaan wiilka Nairobi joogo iyo gabadha joogta Abu Dhabi ee wiilka jooga Doha ee wiilka jooga South Africa ee wiilka jooga Turkey ilaa la tartamaan aqoontu waa leeyihiin karaamadu waa leeyihiin dadnimadu waa leeyihiin laakiin waxa dhacday fursadii loo diiday maanta waan wada joogno magaalada Muqdisho banaankeeda gudaha dalka wiilal yar yar oo saraakiil ah oo ciidan ah ayaa qorax fadhiyo si aan shirka u qabsano waxay diyaar u yihiin inay umada Soomaali u adeegaan haddana marka la hadlo shaqaarkood badan oo telefoon ku wada hadlay waxaa ka muuqanaysa walwal badan intee u soconaa waddanka halku ku socdaa isqabqabsiga ma dhamaaraya dad cusub ma la heli karaa xaaladda ma laga bixi karaa waxaa muuqata inay dhamaato halabuurkii dowladnimada waxaa dhamaato fikirkii dhamaado taa wuxuu keenay in maanta oo dhan aan sameyno wax hadda Soomaaliya u bixisay isla mayreysi isku noqnoqosho aan dhamaaneyn iyo maalin kasta been la isku akhrinayo siyaasadii oo been noqotay wax la qaadan karaa aysan ahayn danka kala shacabka Soomaaliyeed waxa lagu mashquuliyay waxa aan iraahno aan baan ku tilmaami karno dhacdo inay ka hadlaan maanta ay yimid maanta ay shiray maanta ay qoraal soo saaray laakiin jiho rasmi ah oo dalka lagu hoggaamiyo ma jirto taana waxa keenayo koox yar unba isku noqonaysa siyaasi raadid anigu ka jawaabayo aan dareemayna rabitaanka jiro ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan gaar ahaan dadka dhalinyarada ah waxay yiraahdeen waxaan u baahanahay hoggaamin saliim ah waxaan u baahanahay hoggaamin xurin leh waxaan u baahanahay hoggaamin aragti siyaasadeed leh arintaas markaa waxay abuurtay arintaa waxay keentay in anaga laftigeena ugu soo noqoto oo su'aalo culus la weydiiyo waddanka wax ma u qabanaysaan waddanka ma ka badbaadinaysaa xaaladda uu ku jiro anigu mihi dadka caayo waa kasoo horjeeda mas'uuliyiinteena kuway hore kuwa hadda jooga in la qadariyo mudanyi Jafiil Ibraahin oo kamid ahaa xubnihii ka isku soo taagay 2006 qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si uu dalka u samatay bixiyo ayaa muddo ka badan 25 sano ka soo shaqeynayay arrimaha diwaangelinta iyo sidoo kale nabadeynta dalka Soomaaliya aniga waxaan ka soo shaqeeyay nabad 25 sano u dambeys tuulo Soomaaliya oo aanan tigin malaha dad badan ku dhintay asxaabta aha ehelkayga waalidkayga oo horeeya qaar ku dhinteen dagaalka sokeey meeshan ka dhacay dhibaato badan u geystay Hussein Hassan Adde, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.